dhawaan ayaa ahayd markii ay kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo aan kulankaasi wax faahfaahin ah laga siinay shacabka Soomaaliland haddaba xisbiga mucaaradka ee wadane ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu cafis weydiisto bulshada Soomaaliland labadii sanay uu xilkaaye madaxweyne Biixi muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayay Farmaajo labadii habeenay u dambeeyeen waxay bulshada Soomaaliland baafinaysaa madaxweynahoodii qodobka 37-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyadiisa cidda haysa inay madaxweynaha iyo xukuumadiisa tahay sabab ummadda loogu jeediyo abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Soomaaliland cidda ay tahay in ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne soo bax ummaddaada soo hor istaag dalka iyo dadkaba cafis weydiiso qodobka 192 waxaa lagu dhaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 2 sano ka hor wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo mowqifka xisbiga wadani xisbiga wadani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Soomaaliland wuxuu tixgelinayaa qodobka 172 oo sheegaya qarannimada Soomaaliland iyo jiritaankeedu mid aan gorgortan geli karayn inay tahay mid aanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay ummadda Soomaaliland masiirkeeda ayuu xisbiga wadani markastaba ku shaqeynayaa 30 sannadood ayay Soomaaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga beben lahaa waa mabaadiida xisbiga wadani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Soomaaliland uu xisbiga wadani ka taagay anigoo ku hadlaya afka xisbiga afka guddoomiyaha afka laamaha dibadda afka taageerayaasha afka fulinta xisbiga waxaan si kaliya laaba u hambalyeynayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dareenka dadnimadasan ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday fashilka xukuumadeed ee kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaas siliimka ay qaateen waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda wadajirkooda qarannimadooda sharaftooda calankooda haybadooda intaba inay ilaashadaan mar labaad siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu waxaa loo dhag raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dhag raariciyaan oo ballankeenu noqdo baritoola iyo baarlamaanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi fariinta xisbigu faraya baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaal iyo marweyn waxay duntihiin mudanayaalka wakiilka shacabka Soomaaliland marka laydin leeyahay wakiilaatihiin waxay dun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacay waxay dun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland madasha baarlamaanku ma aha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan waxaanu ka digaynaa baritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamaanka gudihiisa inay dhacdo dareentaa ka duwaniinu baritoole yimaada baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamaanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya wuxuu u tagay dana isaga u gaar ah wax ogaala uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biixi waxay ahayd wax ku kooban qofof qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn labada xisbi qaran wax talaa oo ay xukuumaddu soo gelisay ma jirto haba yaraatee meel xukuumaddu ay kula tashatay ma jirto
golayaasha sharci dejinta ama baarlamaanka meel ay kula tashato ma jirto waxaanu xisbahaan iska bari yeelayna oo ka bari yeelayna gudoomiyaha ayaga iyo xisbiguba inaan wax laaliyo wuxuu ka ogaa falalka fooshuxun ee qaranka soo wajahay ayna san jirin maalmihii u dambeeyey si weyn waxaa uu la taagay wararka sheegaya in madaxweyne farmaajo hargeysa ay marayo xisbiga wadani arrintaasi waa arrin hadalkayga inuu gees uu kaa maray garan maayo waxaa sheegay mowqifka xisbiga qodobka labaad ee ka hadlayba mowqifka xisbigu waa masiir ummadeed qodobka dastuuriga 127 baa sheegaya wax laga bedeli karaya xitaa soo hadalqaadka xaaraana buu dastuurku leeyahay masiirka ummadaasi ay gaadhay in la taataarto wuxuu dastuurku ka qabo ee shicibka Soomaaliland ka falceliyeen ayuu xisbiguna ka qabaa taas xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.